waxaan qoyska ehelada iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada xanuunka iyo walwalka ka dhashay warbixinta hay'adda nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran siyeyna waqti ku filan, balse nasiib darro warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddeymo ku filan ama ka jawaabaysa su'aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habooneen ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10-15-33 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed, waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu ku soo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay, aan ka qaadan doono go'aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni